Dawladda Suudaan ayaa xaalad degdeg ugu dhawaaqday galbeedka gobolka Darfur kadib dagaal beeleedyo ka dhacay halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 40 qof halka kumanaan kale ku barakaceen. Qaramada waxay sheegtay in ugu yaraan 40 qof lagu dilay dagaalka halka in ka badan 100 qof ay ku dhaawacmeen kadib dagaal dhexmaray laba qoomiyad oo degan magaalada Jineeya. Dhawaaqa rasaasta ayaa galabnimo shalay ahayd laga maqlay deegaanada u dhow magaalada sida ay sheegtay qaramada midoobay. Qaramadu waxay intaa ku dartay in xiisada ay weli ka taagan tahay magaalada xilli ee labada dhinac ee ciidan urur sameeyeen. Waxaan xagad kale u leeyahay gargaarka isla markaana waxa laakiin diyaaradii gargaarka keen jiraalkaas tani inta amni deegaanka laga xaqiijinayo. Warneji Cabdicasiis Maxamed, telefishinka caalamiga Bushu, Hargeysa. Moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taas oo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hotelada damalah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ah ee e-dahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amaba se bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.